موادي صوماليادو مجعي سهلو قصو كوباي محمد أديلا يا اوغا عنقلي عدمدا ملتريغا يوكرين حيلي اوكادا غالمي يي مغالدا مريين كاي غوبالكا دونيستيك سيدا إباهي سيور باهين توكو هادا شافكا دولادا يوكرين محمد يا كمين نغضي كو حلو شدو شغيستيالا او كدن عدا غالمي يي عدمدا روشكا محمد أديلا او هيستا باسبور كا صوماليا ايا بشي ديسمبر سند كي هوريلغي يي فريمها دغالكا waxaan la qabtay horantii bishan isagoo ku sugan magaalada Mariinka wuxuu maxamed ka tirsanaa guutada saddexaad ee ciidamada ruushka iyadoo ay soo baxayaan warar la xiriira in muwaadin Soomaaliyeed uu san qibrad ka haysan habka dagaalka balse ay lacag ku xambaartay inuu u dagaalamo ruushka sidoo u baahiyay warbaahinta Ukraine ruushka ayaa lagu eedeeyay inuu isku howlay raadinta calaamado u shaqeystayaal ka soo jeeda Afrika si ay uga qayb qaataan duulanka oo ku qaaday dalka Ukraine sida laga soo xigtay xarunta iska caabinta qaranka calaamadooda shaqeystayaal ka soo jeeda Afrika ayaa inta badan la geeyaa dalka Burkina Faso halkaas ay ku qaataan tababar ciidan ka hor inta aan loo daabulin dalka Ukraine ilaa hadda lama oga sida Maxamed Adiila ay ugu soo ragashay inuu ka mid noqdo calaamadooda shaqeystayaasha ka soo jeeda Afrika isla markaana ka dhinac dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada